waa qalab salaaban cilmi maanta oo ay ahayd maalintii u dambeysay ee xisbiga kulmiye ololihiisii ahayd waxa ka dhacaya halkan xaafadan axmed dagax arrin aan horu dhici jirin oo yaa badnayd ayaa maanta anigoo waqtiga ka soo rawaxay xagga maxkamadda ayaan waxaan kaga horimi taageerayaal xisbigaas ka mida oo aan ahayn xaafadda oo soo wareegay wareeg dheer soo galay hase haatee markay halkaa marayaan xaafadda axmed dagax hortiisa halkaa marayaan adna horteeda ayay waxay bilaabeen rabshad waxay bilaabeen inay dukaamada boobaan waxay bilaabeen inay dhagaxa tuuraan waxay bilaabeen inay caytamaan halkaa rashad fara badan baa ka dhacday gaadhigii aan watay muraayadihii waa laga jajabiyey waxaa dhex socday dad mas-uuliyiina oo mas-uuliyadii dalkaba u sarsaraysaya xaafadda wax ka tirsanaa oo xaafadda ka midana may ahayn xaafaddana day intaaba xusbiga uu dhex maraayayo rushadaasi may abuurmin horan umay dhicin waxaan se garan waayey oo aanu aada ula yaabsan nahay haddaanu nahay odayaasha axmed dagax waxa maanta rushada intaa leeg keenay ciyaalkan aan ahayn xaafadda ee dukaamada boobaya ee dhagaxa tuuraya halkii ay qofkii ay doonaanba maagaya waxa keenay baan aada u garan waayey ujeedadii dee laga lahaana weli deemaanaan fahmin markaa waxaan leeyahay xusbiyadu waa xusbiyo qaran waa xusbiyo dadka ka dhexeeya waa xusbiyo haddii alla biidanka hadlayay mid walba laga dhur sugayo midnaba kuma gaar ahaa in dhib loo geysta oo xaafadda u geysata oo cid kale u geysata mana ogolin in xaafadeeda dhexdeeda rabshado laga abuuro aanaan lug ku lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu kaga aanu shirka jaraa'id ugu qabannay anaga oo horta magacaygu waa xaqi saciid cabdijaamac, waxaanan ku jiraa xuqaasha muusa bakor, xuqaasha muusa bakorna ayaanu nahay shirka jaraa'idanu qabaana waxaanu ku qabaanaa waxaanu aragnay maanta wax lama maqal oo lama arag ayaa dhacay maanta. Waxay ahayd maanta maalinta toddobaad ee uu xisbiga kulmiye ulahaa isusoo baxa iyo banaabixiisa ulahaa weey. Haddaanu nahay xuqaasha xaafaddan axmed dagax nabadgelyadaanu ilaalinnay, waanu indhaindhaynanay, intaa waanu la soconnay. Wax maanta ka horreeya oo rabshadaa ka hor oo dhacay ma jirto. anigu haddaan shaksinimadayda ka hadlo, waxaan goobjoog u ahaa maanta markii waxaa lagu qabtay beerta xorriyadda lagu qabtay. Beerta xorriyadda markii ay ku dhammaatay arrinta ay dhammaatay, waddada biriishka waxaa ka soo baxay oo soo maray oo waddada suuqa soo maray musharaxa muuse biixi cabdi ayaa soo maray ciidamo yaryar oo ilaa 15 way ka horreeyeen, 15 way ka dambeeyey. Waddadaasu la soo raacay, jidkaasu soo raacay, biriishka soo baxday ee total bu soo raacay, 15 way horreeyeen, 15 way ka dambeeyeen. wuxuu markuu marayo halkaa shimbirta ayuu ka soo laabay. Dadku ma garanaysaa halkaa rashad baa ka dhici gaadhay halkaa shimbirta, halkaa marka ka dhici wadhay dadku way qayliyeen. Halkan buu jidkan uu soo maray musharaxaasi. Dadkaa la socday may ahayn xaafadahan maxamuud hayba ma ahay, degmadan axmed dagaxna ma ahay, waxay ahayn 13 maryaanba ilaa iyo mana aha musharaxu markuu xaafadaha marayo dadka wuu dhexeeya, musharaxu dadka wuu dhexeeya. Intii hore balaayo ma jiro, waxa weyaan wuu marayay kulmiyana waa marayay, meesha doono waa ka loolanayay. Caruurta rabshada weetay ee musharaxa daba socotay badhne ka horreeyay badhne ka dambeeyey ayaa jidkaa markay ka soo laabeen waddada total ee aadna hormarta halkaa rafid aad xun bay ka sameeyeen dadka dhalinyarada musharaxa hor socotay iyo ku jira socdiba.
calankii kale arkaan ay walaan way jeexjeexaan cidda ay ka soo horbaxana way booban dabeetana dhallinyaradii xaafadda oo iska dhex weyday dhallinyarada xaafadda axmed dhagax ee kulmiye cidday doonaan ha lahaadaan cid kastabaalaadan oo iska dhex weyday cidda hor socota inaanay xaafadda ahayn ayaa la yaabtay shiidkii boobkii shiidku halkaasu ayuu ayaa isgahorbaadku ka bilaabmeen ma aha mid gaara mid xisbiga xisbi gaara watay ma aha waxay haydun dadka wax boobay dhallinyarada dhallinyaradii wadada taagnaydaaaaaayaanu anigu arkaynay hase yeeshee waxay maanta u eegeed arrintaasi saddexda xusbi horda weyaan dee waa saddex xusbi qaran weeyaan soomaalilan weeyaan waxa weeyaan nabadgelyo dowda wale dusha dee shacbigu ka ilaalinayu kala socdaa cid walo oo ma garanaysa maalinkan maanta ayn xaafad iyo xafiis cidda halkii uga furanba nabadgelya ku dhamaanaysa laakiin maanta arrintan waxay ahayd arrin shaabad ahayd waxaan u arkaynay haddaanu nahay annagu u qaashan gobolkan maroodi jeex gaar ahaan axmed dhagax qaybta weliba gaar ahaan musaabukur uqaashan musaabukur waxaanu u arkaynay shaabad gaara ayaanu arkaynay waxaanu leenahay ninkii caynkaa ku tamaniyayow jooji ninkii xusbigii caynkaa ku tamaniyayow jooji baan leenno mid walba waxaan leenay waar waxaad wadda jooji tanna maanta shaabad gaaray ahayd may ahayn mid ku talagal oo xaafadeed may ahayn maxay rabshad musharaxu gaarkiisa uu watabaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa meesha ka dhacay maanta waxaan muddadii ololuhu socday ololaha caawa gabaabsiga ayaa laga yaabay inay caawa ugu dambaysay 22-ka cishe uu socday wax rabshadoo meel kale anigu warmahaya xaafadan ka dhacay may jirin wax lala qayliyo gobolka hargeysiina ma jirin maanta saddexda xusbi saddexdba waa reer soomaalilan in mid unbaa soo baxaya in dalka nabadgelyadiisa la adkeeyabaa kursigana ka horeeya haddaynu nahay reer soomaalilan dhibaatooyinka hareera ay naga haysta ee aynu ka gaashaamanayno innaga oo ku jeedna haddaynu inaguna dhexdeenna ka abuurno mushkiladu waa dhib wax wanaajistaynu leenoo doorasho ahayd in dhacdo kuwiinoo dhici jiray dadka caqliga u saaxiibkii wuxuu xusuusanyahay inaanu kursi jirayn hadday nabadgelyadu xumaato waxaanu leenahay ilaahay baa maanta ayaa ina bixiyey laakiin in fool xumo xaafadda ugu filani way ka dhacda dadkan waa dad bislaaday nin kursi waayaya iyo nin kursi doonaya midna nabadgelyadeeda u jabin mayso saddexda xusbi mid ku doona ha noqdo waxaanu leenahay maanta arrinkaasi waxaanu u aragnaa arrin xaafadda loola qasteeyey inuu yihi salaadii horaa laysugu soo dhaadhacay beerta xorriyadda sidii la arki jiray buu shirku u dhacay oo nabadgelye ah sidii baa loogu kala dareeray nabadgelye in lagu kala hoydaabay ahayd kacdoon baa ka dhacay oo xaafadda yimi soomaaliduna waxay ku maamaadaa midhannin aan cunin ma qabtaan dembi haddii loo sameeyo haddii dembi loo sameeyo cid aan gelin qaban maayo hadalkaa waxaanu leenahay nabadgelyada ilaashimadeeda iyo tiifiyadoo laga hadlo oo malaawaal lagu hadlo ma ogolin in malaawaal lagu hadlo waxaanu leenahay arrinkaa ha laysaga yimaado si xaqiiqo oo dhaba ha laysaga yimaado oo cidda eedda leh sideeda ha loo saaro oo ha laysaga yimaado ayaanu noqonin hadal layska yidhi oo layska yidhi yuu noqonin nabadgelyadu wax yar oo simbiidhaa bay u baahantay maanta wax yar bay u baahantay waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka nabadgelyada ee bilayska iyo jarankaba waanu hambalyaynaynaa waxaanu leenahay waanu idinku garab taaganay nabadgelyada waxaanu leenahay wax kastoo nabadgelyada xumaynaya in la qabtaa baanu doonayna waxaanu leenahay arrinkaa maanta dhacay
baaris ha lagu sameeyo sida xaqiiqdu tahay baratil ha loo taabtay cid yaan lagu waabi cidaan geysan cidaan geysan oo mala awaal ayaan lagu ayaan la saarin hala si dhab ah loo taabto ha laysaga yimaado waxaanu boqolkiiba boqol ka xunahay in intoo xaafadda lagu soo duulay in la eedeeyo haddana waanu ka xunnay mana dhacayso hadalkayga waxaan ku soo koobayaa oo aan u sheegayaa ciidanka nabadgelyada oon u sheegayaa cidda u saaxiiba caqliga aan u sheegayaa ha laysaga yimaada arrinkaa si dhaba waa in loo taabtaayo cidda eedda leh la saara bacda salaan sidaa odayaashu ay u sheegeen horta shirkan waxaan u qabannay inaan kaga hadalo dhacdadan maanta halkan ka dhacday horta marka hore waxa weeyaan saddexdan musharax ee tartamaya musharax waliba wuxuu doonayaa inuu madax ka noqdo waddanka markuu musharax waliba doonaya inuu waddanka madax ka noqdo ninna ma rabo waddanaan nabadgelye ahayn de inuu madaxweyne ka noqdo nin waliba wuxuu doonayaa inuu waddanka qabsado isagoo waddanku uu nabadgelye yahay uu qabsado la wareegaa buu jecel yahay markuu musharax waliba taa jecel yahay waxaa habboon in marka hore musharax waliba uu ka digtoonaado waxa nabadgelyada waxyeelaya inuu isagu ku kaco waxaanu leenahay war marka hore waxaanu shacabiga reer Soomaaliland ku guwaabinaynaa oo aanu leenahay marka hore nabadgelyada ha la ilaaliyo murashixiintana waxaanu leenahay waar idinkay dan idiin tahay nabadgelyada horta ilaaliya marka hore kow waxa weeye haddaanu waddankeennu nabadgelye inoo noqon tartamina mayno muxuu ahay sunayman mayno waxaynu galaynaa qalalaasa iyo muxuu ahay kala qax iyo itixaan baa inagu dhacaya ninna madax ka noqon maayo ninna ku garacsan maayo waxa weeyaan fawdaynu dee gelaynaa waxaanu leenahay war nabadgelyada marka hore ha la ilaaliyo intaa markaan ka gudbo waxaan doonayaa inaan yara taabto maanta wixii halkan ka dhacay inkastoonaan anigu markaa goobka joogin balse ay nala fadhiyaan muxuu ahaay cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee goobjooga ahaaba waxaanu sheegaynaa oonu leenahay horta marka hore maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga kulmiya u lahaa muxuu ahaay barnaamijkiisa waa maalintiisii toddobaad bay ahayd ee gebagabaa maalin kaloo ka dambaysaa ma jirto markay maanta ahayd maalintiisii gebagabaha waxay ahayd inuu si nabadgelye ah ay ugu dhammaataaba wanaaggudee ku jiray ahayd sidaanu la socono marka hore si nabadgelyaa baa halkii beerta xorriyadda shirkii loogu qabtay oo loogu kala yimi intaasi markay dhacday ayaa waxaa dhacday waxaa laga soo wareegay muxuu ahaaye waddada dheer ee adna soo hormarta ee xaafadda muxuu ahaaye dhinaca bari u kacda intoo bridgeka la soo maray baa waddadaa laga soo wareegay halkaa dhakhtarka adna hormaraysa dabadna saasaa loo soo kacay dadkaa halkaa maraya waxaan dhalinyaro fara badan oo ku labisan u dabaal degaysay banaanbixii kulmiyey ee maalintiisii toddobaad ee maanta oo garamadeedi iyo muxuu ahay qalabkeediiba xilan bay ahaayeen dhalinyarada meesha maraysay waxaana la socday musharaxa madaxweyne muuse biix cabdi iyo maayarka dhex socday dabadeedna haba dhex socdaana waxay ahayd dee in si nabadgelyaa waddada lagu maro waxa kaloo ahayd oo awalba de ay ahaan jirto sida nabadgelyada ay ku ansixi jirtay dee basasiyo gawaari kalaa la raaci jiray oo dadku saasay ku mari jireen
balse hore umaynaan arag in muxuu ahaayey banaanbax lugta ah hore loo sameeyey. Maanta dabadeedna markii taa la sameeyey ee lugta halkaa lagu soo maray, muxuu ahaayey odayaashaasina ay meesha mariyeen ay la socdeen meelahan goolada agteeda markii aadna loo dhaafay dhinaca galbeed ayaa waxaa dhacday in ay rabshaalka ka bilaabantoo dhalinyaradii lugaynaysay ayaa waxay sameeyeen boob, dukaamadii bay boobeen. Dabadeedna markii boobkaas uu dhacay ee dhalinyaradii lugaynaysay ay dukaamadii boobeen ayaa dhalinyaradii kale ee la socotay ee isla kulmiyo la ahayd ee xaafadda ahayd ay ka dhiidheen waxay ay samaynayeen dhalinyaradii kale ee xaafadaha kale ka timid. Markay arkeen iyagoo boob samaynaya ayay iyaguna dabadna ka hor yimaadeen, dabadna iska horimaad xisbiga gudihiisiiyo halka ka dhacay. Dabadna halkaasay ka bilaabantay arintu. Dadkii xisbiga u wada ololeynayay baa laba meelood u kala jabay, iska hor yimi, dabadna halkaasay rabsha ka bilaabantay. Waxaanu leenahay manay jirin cid xisbi kale ahayd ama wadani ahayd ama u ciid ahayd oo kale oo meesha maraysayna maysan jirin. Dhalinyarada meesha maraysay waxay taraygaraynayeen ama ay samaynayeen calamada asxaabta kale, xataa meelaha ku yaalla muxuu ahaayey ku yaallay ayay jarjarayeen. Dhalinyaro rabshay usoo diyaar garoodi bay ahaayeen. Waxaanu leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo, siday maanta wax u dhaceenna sidaasay ahayd. Arrin xisbiga kulmiya gudihiisa unbay ahayd, xisbi kaleo meel kale kaga yimina ma jirto. Waxaanu kusoo gunaanadeenaanu leenahay barnaabixii waxa u dambaysa baritoolo oo muxuu ahaayey u leeyahay wadani u leeyahay kulmiyana ma jirto, cid kale kusoo duusho oo wadani ahayd ma jirto. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Beri baa nooga hadhay muxuu ahaayey barnaabixii, berina si nabadgelyo ah ha inoogu soo gabagaboobo.